qaybtan waxaan ku eegaynaa daawadayaal qodobo muhiim ah oo aan ku falanqayn doono. waxaa ka mid ah maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya shalay isagaa diidanaa axmedoobe cir iyo dhul uu ka go'doomiyey dagaal uu la galay siyaasadeed iyo mid ciidan labadaba. maanta wuxuu ku doodayaa axmed madoobe ayaa saxana xasan shiqow jidka ku soo laabo. hadda waa farmaajo oo aan ognahay dagaalkuu la galay axmedoobe. xasan sheikh shalay xiniyaha ayuu u agdhigay axmedoobe inuu kursiga ku soo laabto, in laga adkaado farmaajo, gar iyo gardaraba garab iyo gaashaana uu ahaa. maanta markii hogaamiyaha jubbaland uu diiday wada shaqaynta filla soomaaliya, xasan wuxuu ku doodayaa axmedow jidka ku soo laabo, nala shaqay, waad qaldan tahay. doodu marka waxay tahay ma siyaasadda soomaalida noocaas ah, ma siyaasiyiinta soomaalida noocaas ah, mase siyaasadda dunida. qodobka labaad oo aan eegi doono waxuu noqonayaa 24 sano afar nin ayaa maalin walba shaati noo gashanaya aba afar oday aan idhahday. ninku markuu mucaaradya waa wadani, markuu kursiga hayana waa wadani. ku darso wadaninimadaas ma ahan miday dhab ka tahay waa laxa jeclaysi iyo kursigan see ku kortaa markuu mucaaradya. markuu muxaafad yahayna wuxuu aaminsanyahy wuxuu shalay xalaal u ah maanta inay xaaraan yihiin. doodu marka waxay tahay yaa u kala gar qaadaya oo cadaalad ka shaqay kara waaya. qodobka saddexadoo falanqayn doono wuxuu noqonayaa madaxweyne xasan kuwa maanta agfa fadhiya waa kuwii shalay diidanaa, kuwa maanta uu diidayana waa kuwii shalay ag fadhiyay, see la isku qabadsii karaa. qodobka afaraad axmed madoobe madaxweynaha jubbaland ku dhawaad 14 sano uu joogaa Kismaayo, isagu door aan kursiga Kismaayo ahayn ma yeelan kara miya? 4 qodob ayaa rabaa inaan dul istaago. fikirkeedu waa muhiim, sidaan ku sheegnay wararkeenni hore, innagu mucaaradna ma nihi muxaafadna ma nihi. xogta dhabtaan kuusoo gudbiyaa sababtoay tahay dowladna aniga markay wax saxdana waan sheegnaa, markay wax qaladana waan sheegnaa, mucaaradkana sidaasoo kale. innagu cidna ugama heebeysano muuqaalada aan duubayno, bariisna kuma raadinno, laakiin waa ku cibaadaysanaaba sababtoda. markaa runta sheegtid cibaadaday qayb ka tahay runtu, inaad wax saxdana waa wax muhiima waaya. intaasina la fahantaana waa rajaynayaa. waxaan rabaa marka maanta waxa madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud soo la socotaan daawadayaal, shalana waxa madaxweynaha farmaajo. dadku waxay leeyihin wixii shalay xaraanta ah maanta maxaa xalaal ka dhigay, wixii shalay xalaash ahana maanta maxaa xaraan ka dhigay. farmaajaan ku hormaraya, farmaajo markii uu soo baxay shirkii madasha wada tashiga warmurtiidkii laga soo saaray, waxa uu naqdiyay qodobada guud ahaanba, wuxuu garab istaagay Jubbaland iyo Puntland. shalay markii uu madaxweynaha ahaa farmaajo, cir iyo dhul ayuu ka weeraray axmedoobe, waa go'doomiyey, hawadow ka xiray, dhulkuu ka xiray, jenaraal soo xiro markaa wasiirka amniga Jubbaland ahaa. yacni tallaabo walboo la qaadi karaa la qaaday oo lagu go'doomi karay aba lagu go'doomiyey axmedoobe. saciidna waa go'doomi lahaaye, ma u suurageli, waa u suurageli weysa. doodu marka waxay tahay yacni shalay farmaajo wuxuu arkaa inuu qalday axmedoobe, inuu dowladda ka gardaran yahay, inuusan ka shaqay karin dowladda Soomaalilana shaqay karin, in qorshihiisu yaa qorshaan xalaal ahayn, sidaasuu aaminsanaa. ninkii shalay marka aragtidaas qabay ee dadka ka gaday oo lagu raaco la yidhi farmaajo waa saxan tahay waan ku taageeraynaa, maanta wuxuu ku doodayaa axmed madoobe saxan oo xasan shiiqaa qaldan. su-aashu marka waa markaan leeyahay wixii shalay xaaraan ahaa maanta maxaa xalaal ka dhigay? ma siyaasiyiinta soomaalida iyo siyaasadda soomaalida ayaa noocaas u shaqaysa, mase siyaasaddaaba noocaas ka samaysaba dunida laga isticmaalo? jawaabtu waa maya, uma shaqayso, laakiin siyaasiyiinta soomaalida iyo siyaasadda soomaalida ayaa noocaas. nin walba maalin uu wadaniya keligiis wadani ma maqasha waaya. farmaajo marka
يعني شلي دلدول الله أمقضي ما أنت دلدول لي أول شلي أمقضي محقولة دقالم أحمد شلي يعني وحلاقة أنتو شو يشتغلون أحمد شلي وأنك قدر ناي رالي قلن سينو يرادا وأوليها قر سبب شلي وحكوم مقضي قرادات وحكوم مقضي قردر وحكوم مقضي أحمد إنو شلال جان قادن كردوادة سوماليا ما أنت نو حكوم مقطة إنو يهينين والدنيا إنو يهينين حسن شغلات دقالمية إنو يهينين dadkiisa wax u taray ayaa ku muuqata haddu ogow gidaal laga gooshay xamudoobe badda laga xiray cirka laga xiray waa la go'doomiyay diyaaradaha u duulaya yaani laga mashaykay karo wixii lagu sameeyay doddo marka waxay tahay farmaajo shala inta soo qalada u muuqatay maantana waxa u muuqata sax inuu wada sax ku socdo xamudoobe ya gar la marka ya sa loo gar qaadi kara maanta ya sa loo garaabi kara doddo marka waxay tahay kaliisi wadani markaan leeyahay yaani siyaasada qorshahiidu waa in markaad mucaarad tahayna mucaaradnimadaadu ay noqoto wax sax ah oo wixii shalay aad qald u aragtay sababtay qald ugu aragtay aad cadeysa oo ku muuqato wixii shalay sax u aragtana wali ay sax ku yihiin haday qaldanaayeen oo adiga markaas jid qaldan aad sax moodaysaa inaad cadeyso tira wajidka shalay qald u ahaa waa markaan leeyahay farmaajo waxa loo qaatay inuu axmed barre la geliyo ayaa loo qaatay sababtoo maanta cid ka dhageysan karta ma jirto axmed ashala iga gardarna maanta isaga garle warkaas macadiya kaliis ma aha marka farmaajo xasan sheeqan eegayna xasan sheeq shalay xiniyaha ayuu aga dhigay axmedoobe markii uu mucaaradka ahaa oo farmaajo la dagaalamay diyaarada laga qaatay muqdisho isaga iyo sheekh shariif abdurrahman abdushakur iyo shakhsiyaad kale waxay ka degeen kismaayo oo la go'doomiyay waliba diyaaradaas inay muqdisho ka baxday kismaayo tagto juhdi lagu bixiyay sababtoo ma ogolayn dawladda soomaaliya axmedow markii uu isdoortay dawladdu waxay ku dhawaaqday inaysan u aqoonsanayn maamul goboleed jubbaland axmedna aysan u aqoonsanayn madaxweyne siciid dani isaga xasan sheekh شيخ شريف عبد الرحمن عبد الشكور شريف سكين عبد الكريم قلت صاحبة انت ديارة قاتلين كرسي قو حلال يعني حمد وبي وحير احمد واد صحن تاي اديقا كل جرنا فرماجنا اديقا كصحن او مقال دنيد مانت تاس مركي دعضي احمد وحو قرب كهلي صاحب ديسي صاحب داسو قرب كهلي وكو مانت حكم كجوغا oo isaga la garab taagan heliyo way doddo marka waxay tahay maanta marka maxaa taagan madaxweyne xasan sheeq maanta axmed oo wuxuu arkaa inuu gar daran yahay oo san gar lahayn sabab aan saas u leh axmed wuxuu doorashan qabsanaya jubbaland doorashan gelinaya doorashadaas ayaana ku maamulaya kismaayo doorashadii shalay maxaa xalal ka dhigay maanta xaraan ka dhigay marka waa dood doorashadii shalay kismaayo ku qabtay 2019kii maxaa xalal ka dhigay ilaa mid dadbana ahayd oo mid maanta xaraan ka dhigay hadii axmed uu yiri doorashan qabsanaya ma isku doow u lahayn ilaa shalay baa lagu taageeray taasna waa dood kale su'aashu marka waxay tahay xasankii shalay axmed hiil iyo ho gar iyo gar darro watay ayaa maanta ku doodaya inuu garje gardar axmed ka soo horjeedo doddo marka waxay tahay 24 sano arta markii laga soo tago 2000 waxa ka soo wareegtay 24 sano 24 sano afar oday ayaa Soomaaliya qasaysa oo marba dhinac waxa muhiim ah marka in la ogaado ninka afka wadaniga ka ah iyo ninka qalbiga wadaniga ka oo maalin walba shaar soo toranaya abashaar noo soo gashanaya waxa muhiim ah in la barto dadka laga ogaado si loo muujiyo war ninkan aan isbarbar dhigna background-kiisa iyo waxa uu hadda sameynayo haddii marka wixii shalay adigu aad samaysay diiwaanka ay kuugu jiraan oo ay kuugu qoran yihiin diiwaanka waxa maanta aad samaynaysina ay yihiin wax ka duwan wixii diiwaanka kuugu jiray dadku maxay ku arki karaan waxaan hore uga sheekay sheekahaad yacni nin
ayaa waxa uu ku beeray argagixisada waa nin aqoon diini ka badan mid maadina ka badan cilmi kalena ka badan iyo waay aragnimo argagixisada ku biiraya waa dagaalamaya way isoo dhiibaya markuu isoo dhiibo waxa uu leeyahay shalay waa lay qalday adigu aqalagaadu uu taam yahay aqoontada diinigu ay taam tahay midada maadigu ay taam tahay waay aragnimo maskax caafimaad qabta aad qabtid sidee lagu qaldi karaa argagixiso ku biir dadkan muslimiinta Soomaada aan xasuuqno sidee laga raadic karaa sidee lagu qaldi karaa ninkii sidaas shalay jidkaasi maray dhibaatoasi soo geystay intuu si soo dhiibo ayaa xil looga magacaabaya dawladda waa marka aan leeyahay marka ma waxaan raacnaa siyaasadiisi shalay mase waxaan raacnaa siyaasadiisa maanta sababtu dad laba wajii ayuu ninkaas noo isticmaalaya ma shalow qaldana mase maanta uu saxan yahay ma maanta uu qalday oo ma shalow saxna dhaqanka marka siyaasiinta soomaalida iyo dhaqanka argagixisada waa seem yani waxaan ula jeedaa waa seem ninka siyaasigu shalay wax la qaldanaa oo uu arkayay inay qalad yihiin dawladdu jidka ku socoto sida siyaasadda loo maamulayo doorashada qofkii codka la raadinayo batroolka soomaaliya yani xasan sheekh shalay way la qaldanaayeen maantana way la saxayeen teen qaadanna marka inagu waa wareernay aqliyadan yar waa wareertay mid deen qaadanna waaya dood waaya dadku marka waxay isweydiinayaan waxa la qaadan karaa oo suurtagala in go'aanada la gaarayo ay noqon doonaan yacni kuwo lagu kumbaariisim gareeyo oo isbarbardhig lagu sameeyo cidda qaldan iyo cidda sax waxaan rabaa marka waxaan tusaalaas dheer u soo qaatay hadda Mukhtar Robow waa wasiirka diinta iyo ciqaabta Soomaaliya xukuumadda ku jira ninka markii wasaarad loo magacaabayo waa inuu khibrad iyo aqoon u leeyahay aqoon kuma yara Mukhtar Robow ama Mansuur hoggaamiye ku xigeen kala koobaad ee argagixisadu ahaa miis weydiisa sababta loogu magacaabay xil maanta haddii uu yiraahdo shalay waa qaldanaa dad ayaa waxay ku doodayaan ninkaas qofku dee laba siba waa loo qaldi karaa markuu jaahiliya uusan aqoon lahayn mid maadi mid diiniba iyo sidoo kale markuu qof xanuunsan yahay waana caafimaad qabin aba inuusan qaangaar ahayn saddexdaas mar waa la qaldi karaa qofka laakiin innagu ma aaminsani mana naga dhaadhacsano aqoontayda yar iyo khibraddayda aan leeyahay nin caafimaad qaba maskaxiyan oo aqoon leh ayaa nimankaas inta ku biira isagoo aragtidiisa qaba inta ka soo baxa oo shalay waa la qaldi ku doodi karaa inagu ma qabin waxaanan u qabin yacni qofkan caruur ma ahan ma xanuunsana aqoon yar uma geyn maxaa u geyn kula tahay isweydii waa su'aal way waxaan intaasoo markaasi u soo maray marka farmaajo maanta axmedoobu garab taagan yahay shalana waan ka soo horjeeday xasan sheekhna maanta axmed uu ka soo horjeeday shalana waa garab taagna yaa aqliyadooda yar lagu ciyaaraya marka dadka yacni siyaasiinta soomaalidu hadba sida ninka kursiga ku fadhiy loo kacsaday yaqaanaan mooyaane ma yaqaanaan si aragti nadiifa dadka loogu hogaamiyo ninka siyaasiga ah waxaa la rabaa hal mabda aniga siyaasiinta soomaalida marka la isbarbardhigo si guud iyo si gaara nin uusan mowqifkiisa isbedelin waxaan ka arkaa hal nin yacni runtu rabbi yaa kugu jeclay inaan sheegtana waa muhiim nin maalintii aan bartay siyaasadda aan ku bartay ilaa up to now hal mowqif ku taagan kolay ninkaas maalintii madaxweyne loo doorto ayaa la ogaan doonaa isagan isbedelkiisa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laakiin Cabdiraxmaan Qudhiisa maalintii loo doorto xukunka abow madaxweyne noqdo waxaa laga yaabaa inuu isbedelo waa suuragal markaas lakad markaasan xukumi karna laga dam xukumi karno sababtoo hadda hal muuqafan ku aragnay way Saciid Daniga hadda arkaysid hoggaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani yaani isaga Qudhiisu shalay Axmedow waa la dagaalshana waa marka lagu leeyahay siyaasadu saaxiib joogta ma lahan nin saaxiib kula soconay wiligiis oo siyaasadda saaxiib kugu la ma jiro laakiin maalintii aad dantaada ka dhaxaragtid oo nin aad cadow tihiin inuu isaguna cadow u la noqdo maalinta saas ku imaanaysa waaya doodo marka waxay tahay
دولتي عرتا كسو بلو لبدا يكون إلى لبدا يكون أفر لبعتن كوا أفر لبعتن سنة سنة كل لبعتن إيش هذا هل بالنوع ده من تهد ده دو مركب وحيته هاي ده كل شوي دينه يعني كسو بلو شيخ شريف مركب الله دورتي لبدا يكون سقال كي كسو بلو كهر إسكبدا ده كي كهر ريح للك ويجوعان قاركود لكن dad kii madaxweynaha shabar reesow sareysha ka hor ma aadeyno wixii ka dambeeyay 2009kii dadkii siyaasada aan ku baran ayaan hortaagay ilaa abtunaa isbeddel markaa in la helo waa loo baa sababta dadkan waa baranay siyaasadahan waa u baranay dhaqanahan waa u baranay amalkooda iyo sidoo kale cirdigoodu meeshu joogana waan baranay iyo wadanimada ay sheegana waxa uu yahay waa baranayadan way doodo markaa waxay tahay لغو ما جيري كرو يعني ما انتنا انا قرل هبل نوا قر دران يهي برينا مركي ان كرسي كرو انيقا قرل هبل كي شلي نوا قر دران يهي اسما قبط اسما قبط واحس قبط كرنا من نقو كرت جبلان ايقنا مرك جبلان احمد وبي اسيقا قل يسو جدكو اوهايو ما اهان جد سوماليات ما جد من نمانا معها جد مقع صومالي اللي وهر ماري كرانا معها وحن ساة صولي هاي أحمد وحكو دودا مالين تانكي صومالي إمانا يي داو عان قرابكو قوات يعني قفكو إنو دقال قلو أو جهادو هالقمو أرقا قحسال لا دقال لامو حقو أولي قفكو موادنكا لكن حقو مالهان صلي أنيقا دقال لامي بلاو إلا نماد كورتسيقان عيدان أنيقا إهين مفري سكرتو دو من نقونيسو قرتو وحالي يري iyadoo gacmaleen geed ku xirta meeqa ayaa iyagu dhaawac garabka ku wata Soomaaliya u soo halgamay soo dagaalamay Ahmed Obe hal mid waa lagu cudur daari lahaa laakiin taasna ma heesa asagana ninku boqortooyo ba hadhiso oo meesha ka dhigta boqortooyo laakiin waa inuu celiya kursigan uu ku fadhiyo ilaa dad uu ka dhaxeeyay dadku ka dhaxay waxay qabaleen waa inuu celiya asagu waxaan u la jeedaa haddii jubada dhaxa xurey laha haddii jubada hoos u xurey laha haddii gaday sidoo kale jubooyinka u miday laha saddexda gobol oo midaysan oo sida Puntland usku heesta u keen laha dawe ahle ilaan 14 sano kursan ku fadhiyay laakin 14 sano jooga Kismaayi Afmadow iyo Badhaad ee Dhoobleyna ma dhaafin gadeena ma tagi karo jubada dhaxana ma tagi karo dawo noqonayso ku darso أحمد أما دينا واي أرق نمو دأنا أما يروى تدباتن جير حلنا أما يروى جبلان أفريت ومسانو جوغا دقالنا أما يروى انتو دولد اللصو دقال لماي وكسو أدكتال لغيس أغفلن واللغا سكال أما باهن ما أنت محاد ديدا يا إنو يرادو ور صوماليي مقع صوماليات إيا منصب صوماليات أيان دونا يا إنو هر مرين محاد ديدا يعني geed kan qabsada halayla gooyo daw ma noqonayso garna ma noqonayso geed kan qabsado halayla gooyo oo ka fuqimaayo daw ma noqonayso jiid aan ku jiidan halayri waa gac madalis is jiid waan ku soo daalnay ahmed maruf fahd yasin ka sheekayna waxa uu abdullahi yusuf la soo dagaalamay isagoo magac kala watay sheekh shareef la soo dagaalamay xasan sheekh la soo dagaalamay farmaajo la soo dagaalamay haddana xasan sheekh la dagaalamay wadar iyo waaxid yaa waalan marka waa maahmaah Soomaali ma inaga waalan marka mise oo ahmed miya fiyo mise ahmed waa fiyo ba inaga waalan dadku inay isweydiyaan fiican waxa aqli galka oo suurta galka dadka ka way doodo marka waxay tahay yaani hadii ahmed uu han kale uu lahaalaha waxba ahaleen bari ka maalin uu dhihi lahaa waxaan rabaa madaxweynaha Soomaali inuu tartamo waxba ahaleen waa loo garaabi lahaa haddii uu dhihi lahaa xilka la halay magacaabo kan waa ku daalay kaasan soo tijaabinaan waxay ahaaleen laakiin gedena aadi ma jubada dhaxna aadi ma bu aale iyo sidoo kale jamma mana tagi ma Kismaayan fadhinaya kursigaas yaan laygu imaan de warni way ma noqonayso garna ma aan dan qaldanahay wad qaldanahay way dhigi kartaa waxaan rabaa marka qofka in wax lagu barto waa wax wanaagsan laakiin waxa lagu barto waa inay yihiin wax qurux badan ahmed cabdi cimrigiisu
كل يتضباطن كرة وضافي وهي أرجنا ما واهستا عقل واهستا يمسكح وحن ربا مرك رير جبلان أقويها نواليهن شيق نواليهن شعب نواليهن شيب نواليهن أو نن كد كون أحمدو بواجرة يعني ولي ما هاي نقف رنت أوش يا جيم دحينا جبلان ومرك أن لا هي نكو رجيم هالنقطة كريجة تلس هالنقطة لكن وأنا ماشى كم وقتها شقده قبطي يجهد يقولي وأنا ماشى كم وقتها جبلان هذا مركان سبب برجنا وحكمة تام مرض هو وين سوماليا وده وين بدلان وحكون صح جوا جبلان ودكتين هذا أنا حكوا جرت تام مرض وهو صه مرنا قدا على جرا مرنا دنتا أسكو كنت تاسنا من غرنيش داو وين فكر كذا مركو وأنه مهم داو ذي قيبتو كم تقول نقوله وداك أنت عن قلدين الشيدان حقي سك أهاتي أنت عن صحينا وما صحنايبا ودمع سنتهن قيبتان هل كان هنوجوكتو نبتقلي.